بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaa ila fadhiyaa maanta caawa deeq axmed xasan deeq iyo hooyadii oo aamina nimco maxamed sidaad la socoteen ba videogii hore aan idiin soo post gareeyay waxaan idiin sheegay oo idin tusay wiilka yarka ee aqliga badan ee maskaxda badan ee waxbarashada jecel ee doonaya inuu wax barto duruufta u saamixi weyday in aan idin tuso si aad dadka muxsiniinta ee wanaagsan ay u arkaan kadibna ay u caawiyaan wiilkii waa kana waalidkii hooyadii baa la socota oo ka timid meeshii qaxootiga ahayd ee reerku deganaa aan idiin sheegay hadda ka hor waxaan qorsheynaynay in uu wiilku halkan aan inagu kafaalo qaadno oon meel geyno oo uu halka wax ku barto laakiin markaan nimco weydiiyey waxay jeceshahay qof wax dhalay weeye waxay jeclaatay oo ay ku faraxsan tahay in meesha ay iyadu joogto uu wax ku barto haddii loo awoodo in jigjiga lagu kafaalo qaado isaga iyo qoyskiisana loogu kafaalo qaado haddii kale oo tuulada yar oo u dhow meesha oo waxbarasho leh lagu kafaalo qaadana halkaa laga laakiin heerkii inuu kala noolaado ma rabaan wiilka yarka waa wax dhalay waad garan kartaan qof kasta oo waalida wuu garan karaa ilmahaagii waa la qaatay oo qof aad garanaynin baa loo geeyay oo aniga xitaa Allah ka dhigay waa arrin ku yar adag weeye maadaama aan anigu famil ahaan aanan aqoonin islaamnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo aan arrintan u soo farageliyay waxaan jeclaystay inaan idin la sheer gareeyo inaad aragtaan ninka la yiraahdo Axmed iyo hooyadii wayna idin la hadlay Axmed waa kana Axmedow bal waran xagee hawl ku marayaan waxbarashadii iyo wixii hawlihii aad maalintii hore taaynu ka wada hadalay saad doonaysaa inaad wax u barato maxaad u sheegaysaa dadkan walaalaha ee ku jeclaaday ee dhowrka 180,000 oo qof baa videogaaga daawatay marka dadkan maxaad u sheegaysaa maxaad ka codsanaysaa بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ka codsanayaa dadka walaalaheen muslimiinta inaan meeshan meel aan familka naga agteeda inaan wax ku barano waxbarashadana aad baan u jeclahay marka dadkii muslimiinna wax caawin karaan halkaan ugu caawin nimcana waatan nimco wiilkaagii waa kana waxaan rabnay inaan anagu hayno waxbarashadiisana kafaalo qaadno meelna geyno maxaa kula quman adiga waxa ila quman anigu inaan ka warayo wiilkii aan waa wiil yar baan lahayn meel ka soo baan lahayn gaarka hadii jigjiga ayna ahayn meel agaanadan way meel ka fog baan aan halka marka waxaad leedahay wiilkan waxaan rabaa in uu agtayda wax ku barto oo inuu iga fogaado ma rabo haay laakiin waxaad rabtaa meel aad joogto inuu wax ku barto waan gartay waalid baa tahay waan waxbarashadana waa jeceshay heerkan duruuftiisu waa sidee weeye maxaad haysataan oo ama xoolo ama lacag ama qaxooti baa tihiin marka waa qaxooti baa tihiin waa saas weeye Axmedow saad la socoto nin waxaa tahay dhalinyaro oo active oo dadkoo dhan ay wada jeclaadeen runtiina sidii aad maalintii hore u hadlaysay farfaraxsanayd uma hadlaysid ma garanayo sababta maalintii hore nin active oo aad hadaladiisu u cadcadiyay hadda waad yar baqaysaa baan u malaynayaa marka waxbarashadii heerkeed doonaysaa inaad ka gaadho maxaad rabtaa inaad noqoto adoo mustaqbalka insha Allah haddii ilaahay kuu suurtageliyo maxaad rabtaa inaad noqoto inaad aqoonyahan noqoto insha Allah waad caatooday sidii hore ma tihid marka dhammaan walaalaha waxaan u sheegayaa ciddii caawinaysa nambarka heerka ayaan hoos kusoo qori doonaa haddii ilaahay yidhaahdo videoga waanan idiin soo diri doonaa anigana inboxkayga waad igala soo xidhiiri kartaan hadda caawa halkan uu reerku wada joogaa way ila joogaan martibay ku yihiin jigjiga meeshii qaxootiga ka soo kaxaynay marka insha Allah ciddii caawinaysa nambarkan hoos kusoo qori doonaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh